بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت بمالاس جوكتان ملاك استوي حلق استيدين تحيو وحنكو سلام منا مرتبط دي مقام كينا وبرنامج دينا تبرزو عتين ايرو تيفي مانتا وحنو هالكي كسي عم بغاية دونا برنامج كيني تحناها انو عمر عدر لي قدم مانتا وحنكو سوق عدم دونا هرمركا بيرها اما دلقا طبعا صوماليا وحلقو تلماما قود احان ان لوو تلقا لي اما با اي قادي كرتو انك بلا سديد مليان او قودي اما هكتر in laga beeri karo beerahaasi marka ayaan dul istaagi doonaa iyo gobolka gedo oo kamida gobolada runtii dul beereedka ugu badan ay ku yaalaan ahna gobol uu maro laba wubi marka arimahaasi ayaan maanta faaqidi doonaa barnaamijku waxa uu martiyaa aqoonyahan sawina looxir oo runtii beerahaasi laftiisa ku takhasusay ee wax badan beeray ama dalag badan soo saaray fursadigiisa uu yahay magaalada Baladaxa oo haddana ku sugan dalka Kenya Nairobi arimo shaqo awood sawina ku soo noo Aero TV أهد بانو دوحي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وإلهي مهديس عير تي في ومهسنين وحيابها أي هدى النوب بلابين وقدئ يمان تبرنامش كاسو كلا أهد بانو دوحي ويهي بالبركو ودو حان دوينا حكاور استقبل كجدو قارحان دينا عاديقا عاد كتشوك تي ادو حكا بيري سي بالبيرا حاسي قايب كاقاب كاللو بيرو حل يدا لكالو بيرو faraqa u dhaxeeyo xilli roobaadka iyo marka uu yaani bustaanada biyaha lagu waraabinayo beeraha bal ku soo dhawaa waa noocee horta beeruhu laba ay u qaybsamaan anagu waxaan iraana beer duur iyo beer wabi beeraha duurku waxa weeye biyaha togoga waaweyn oo haddaan ka hadlo dhinaca daawo togoga meelaha ku soo dhamaadaan oo biyuhu isugu yimaadaan iyo meelo sideedaba ay soo dhaafaan laakiin dadku marmar ay cushido oo waraab way waraabday la yiraahdo beer hebel way waraabday sax meelahaas oo kale aad baa loo beeraa dadku inkastoo hadda waayahan beerashada ay aad u yartahay abaar isdaba jooga oo badan oo jiray iyo marka hadda waayahan roobku waa isdaba joog haba xoog badnaadaan marka dadku way beerteen sida meesha la yiraahdo toosiley een goofo oo ayadu waa hor ugu dambeysay biyo fadhiisto way galeen beerta biyaha badnayd funujo baba meesha liraado dhul badan oo dhulkaas ah ayaa aad beerahaas waaweyn oo la yaqaano ah een yaa la beerta handaro kale beera ku yaalo marka dadku beeraha duurka way tabacdaan laakiin dhibaatooyinka haysta abuurka oo kale intaada dhibaatooyinka u iman marka deegaanada imika aad tilmaantay balse dadku u fahmaan dad waxaa jira reer magaal ah oo deegaanada garanayn marka meesha ugu dhowdahay maalba iyo gobolka halkay kaga yaalaan balna la wadaag haa meesha hadda aan idin sheegay gobolka waxay ka tirsan tahay hadda funujo kale garbaharribi hoos tagtaa waa haro weyn oo dadku aad uga faa'iiday roob kasta oo do togoga tuulo burwaaqo togoga loo yaqaano buursagaar togoga togoga kale togog badan baa iskugu taga meeshaas oo biyaha iskugu geeya togogaas marka meesha biyaha iskugu geeyaan biyo badan baa fadhiista dadku way daba raacaan marka hadba meesha biyuhu kasii guraanba kasii kacaanba way beertaan aad waxaa uga soo baxo qaraha qarahan aad ku macaan iyo yaanyada waa lagu beeraa galleyda waa lagu beeraa sisinta waa lagu beeraa beertaas beerahaas aad baa looga faa'iidaystaa beeraha duurkana sidoodaba waa meelaha ay biyuhu inta badan ku hakadaan oo togogu ku dhamaadaan iyo aada loo beeraa marka dadkuna way ka faa'iidaystaan waayi hore abaar iyo waxbaa jiray hadda laakiin aad baa loo tabcadaa waa laga faa'iidaystaa waxaa jiro dhibaato abuurka dadka ka haysata abuurada sideedaba markii hore abaar markay daba gashay dadka abuur waxaa loo keenayaa si aqoon ama cadmiddaas ku bixi karin marmar beeraha galleydoo kale saad u filayso inay wax badan oo sabuulo badan ay dhali doonto geedku si fiican u kari doono marmar waxaa ku dhacda inay hagaasaan oo barnaamij ayagoo biyo haysto marka arrimahaasna waxaa keeni kara wax ku saabsan dhulka ama abuurkaas dhibaato ka keentay marka dadku hadda dhulka way beeraan wayna fiican yihiin aad bay fiican yihiin waayahay intaynan u gelin qaybta labaad ee dalagga beeraha abuurka aad leedahay way hagaasayaa oo dalagii ama arabakhidii ama galleydii ama masagadii ama haruurkii yacni waxaa jira iminka abuur hal mar un la abuuro oo reer galbeedku ay ku harqiyaan africa kamaydin soo gaaray adinka walaa horta dhibaato badan baa jirto kolle waxbaa isdhex yaallo dadka abuurka waxaa fiican qofka beerta markii asaga u baxdo inta badan
dadku ma kaydsadaan abuur waxay sameeyaan maadaama ay abaaraha daba joogeen way cunayaan abuurkii marka digirtoo kale way fiican tahay oo hadda si fiican bay u baxdaa digirtan digir soomaalida aan dhahno abuurkeedu fiican yahay laakiin galleyda muuqaal ahaan inta badan siday u baxdo waxbaa ka yara marka marmarna dad baa hela abuur fiican oo isku toosan oo galleydoodu ay mataanaysaa si fiicanna u baxdaa qaybta labaad dalaga beeraha bal qaabku yahay bal nooga war dalaga beeraha horta webiga arinta qaybta labaad webiga haddaan galno webiga waxaa lagu beeraa waxa la yidhaahdo waxaa markasta suuqa macnaha maalmo kasta loo baahan yahay oo sida ay ka mid tahay yaanyada kabsar caleenta muuska oo kale waxaa kaloo ka mid a koostada waxaan dhahno baamiyaha geedka la yidhaahdo dhammaantood waxaa waaye waa la beeraa waxaana loo beeraa sim waxaana loo haweenka ayaa aad beeraha tago way kasoo tirsaan waana suuqayna keenaan si jimle ayaa loo sii kala gataa oo suuqyada oo saasoo maalin walba lasoo qaataa waxyaabaha kale oo maalin walba aan la beerin waxaa ka mid ah oo beeraha webiga lagu beero galleyda iyo basasha iyo sisinta marka galleyda iyo basasha sisinta ayagu waxay ku baxaan xilli basasha oo kale dadku si fiican bay wax uga helaan ayada suuqeeda uu fiican yahay marmar bay mar kasta hoos uma dhacdo laakiin inta badan basasha hadduu sacuur ku imaan qofkii u baxdo uu ka faaida dad aada u yaqaanana waa la keenaa oo hadda gobolka qeybo ka mid a sida baar dheer oo kale ka yimaadaan wax burjuwaasi la dhaho qofka isaga iyo qofkaas beerta iska leh ninka beerta lena uu maalgelinaya hadhowna wixii kasoo baxo waxay noqonaysaa wax la wadaago marka basashaas yaa hadda yaa aada loo beeraa dadku oo iskuu dayday dhibaatadii hadda biyobaxadii laakiin waxay aada hoos ugu dhacay muuskii waayo muusku wuxuu ahaa geed markiiba isaga markuu baxo isaga lasii taltalaalo oo hoostiisu kasoo baxayaa kaasaa la talaalayaa dadka kuwa kaloo kasii qaadanayaan macal talaalkiisi baa la waayay oo qiimo weyn ku kacay mooska hadda cariiri baa ka jiray sidii hindi biyo baxad oo dhacday basashana sideedaba dhinacaan daawo waxaa la beeraa xilliga xagaaga xilliyada kale lama beeri karo dadku beeraha way aada bay niyad ugu hayaan laakiin dhibaatooyin badan oo waxaa iska jirto sida biyo baxadaas oo kale waxyaaba badan oo webigan daawo oo kale marmar biyuhu ka guraan xilada abaarta oo ceelal iyo wax la isticmaalo marka beeruhu saas weye wayahay dhibaatooyinka intaynan u iman waxaad ku celcelisay ereyga ah biyo baxda marka ereyga biyo baxda ma fatahaada waxaad ula jeedaa fatahaada webiyada ha fatahaad joogta ayaa jirta hadda sida webiga daawo oo kale webiyaasha waaweyn sida webigan hadda jubba inta badan ma fataho sidii hadda dayrta u dambeysa biyaha badnaydi xilli wuxuu ay saa'id yihiin maahane oo buundooyinka xataa naga go-aan laakiin webi daawo mar walba inta badan fatahaadaas waa leeyahay maruu qalalan yahay iyo maruu fatahaad yahay waayahay waxaan u imanaynaa dhibaatooyinka guud ee dalaga beeraha haysta haddii noqon lahayd dhinaca nafaqeynta fahan la-aanta sida beeraha loo beerto xanuunada ku dhaca ee dalaga ku dhaca cayayaanka ama xasharaadka bal taa adoo soo koobaya dhawaa dhibaatada guud maxay tahay dhibaatada ugu daran horta waa cayayaanka dhibaatada ugu guud oo beeraha haysata iyo aqoon la-aan dadku ay u leeyihiin wixii ay tabcayeen waxaa jirto waxyaaba la isticmaalo oo kimika ah sida yurayadoo kale aqoon dadku umale maray u baahan tahay jirto beertu iyo maray u baahnayn waxaa laga yaabaa qofka inuu ninka shaqaalaha uu ka badiyo oo markaas geedkii uu isbedelo mar haduu qiyaasta uusa aqoon wax la buufinayamaya sida sokorti u samaysan tahay waa lagu sayraya marka lagu sayraa lagu waraabiyaa marka waxyaabaha kale oo jiro sunta cayaanka sumanka cayaanka loo adeegsado inta badan dadku way ka dayrayaan waxay yihahdaan dhibaatay noo keentay cayaankiina dee in geedkii laga buufiyo u baahan yahay marka aqoon daradaas way jirtaa dadku wuu dadaalaa dad badan waa jiraan oo beerihii ka niyad jabay oo markii ay u baxayeen oo meel fac u marayaan ama suntaas oo kale ama waxyaaba intay isticmaaleen cayaankiiba kusii bulaalay la arkay inuu dilo meeshu dilo waa dhacdaa ma jiraan waxyaabo dabiici oo ay cimiladu keento oo ama aafooyin dabiici oo cimiladu ay keento ma jiraan waa jiraan waxaa aafada ugu daran waxaa weye hadda aan ka hadlayo fatahaada
ان يمركي ابار دعدو بيو اد ويبر نوقدان او وديغان داو كلا ودا عادي و اكادا مركي او بي ابار دعدو مركا افوين كاس دبيعيغا يا او دران حد دبيلو اي وخيابا كلا وخو ديما ما جيران لكن ويغا فتهاديسا يو مركو غرو او بيو كدمادان يا انت بدل او كانتا واجرتا لكن عذر رومان مر اسكا سوده سيده حد ما مر دويد او كلا بسشيو ددكو اد او ابورتي بيلي لا سو دافاي او اد نيد او هيين waxaa ku dhaa cudur maroodi oo la dhaho oo markuu soo baxo ay baasho iska maroreeso oo basashii saa ku dhiman qofkii warkuu talaalay oo meeshi gali cudurkaas ka ka dhacay in yar in yar u baxsatay maahan marka way iska jiraan afooyinkaas inta badan baa way een waxaan u imanaynaa dhinaca horumarka laga gaaray beeraha adoo soo koobiyo intii aad hadda ku guda jirtay arrimahan wax beeritaanka ama qodaalka horumar laga gaaray marka laga reebo dhibaatooyinka idin soo foostay laakiin horumar laga gaaray miyuu jirtaa horumar laga gaaraa jiro oo hadda dhibaatada hadda aan ka hadlayo kale oo ah middaan wibiga biyaha uu fataho dadkii waxay ogaadeen inay wibiga ka fogaadaan maadaama wibi daawo dhulka ku xeeran oo dhan uu yahay dhul beereed oo ilaahay noogu nimceeyey waxaa la sameeyey tuubooyinkii baa lasoo qaaday lasoo taxay ilaa iyo kilomitraad meelahaasaa beero waaweyn laga sameeyey hadda basashoo kale qofku kama walwalaayo inta badan dadka banaan kusoo abuurta inay ama biyo baxa kaga dhufato xilligii ay ka faa'iidaysan lahayeen ama dhibaato ay ka gaarto marka horumaro badan baa jiro dadku aada buu niyadda ugu hayaa beeraha beerihii waa la maal gashanayaa marka dhibaatooyin dadka xoogaa niyad jibinaya way jiraan laakiin inta badan dadku uga adkaystaan oo beeraha aada bay u beertaan wayahay waxaan doon wax kaa weydiiyo adeegsiga bustaanada ama mashiinada waaweyn labada wabi ma ka jiraan maya hay-adaa jiro mar isku dayay waxyaabahaas oo sameeyey sida aaggaas webigan weyn oo jubba doolo ilaa inta u dhexeysa luuq oo kale wixii waa socon waayeen horta sideedaba waxyaabahan hay-adahu ay sameeyaan waxaa waaye dadku gadaal unbay u dhigaan soomaalidu waxay tiraahdaa qofka tunka laguma qaado haddaa tunka qof ku qaado wax walba isagaa u samayso wuu isdhiganayaa hadhowna meel cidlaad uga tegaysaa sida qof webi intaa ku yiri dabaal iyo gudbi oo culays haddana markuu xagga aad geysa culays soo qaaday haddaad ku daasho meesha meerta meertada uga tegaysaa wuu ku dhimanayaa laakiin qofka haddaa gacanta qabato ogaa dabaalan u yaqaano fiicanta kulley hay-aduhu inta badan gacanqabad ma sameeyaan wax weyn oo waxay isku dayaan dadkii ay kanaalki anaa ku samaynayo lacagtaas aan ku siinayaa anaa matoorka ku siinayo aniga haduu abuurka ku siinayo waxaas in shidaalka anaa ku siinayo waxaas inay qeyb qofka uu la yimaado si uu wixii uu mar walba iskugu hadlaynin hay-adaha marmar dhifana ay ayagu dadka ay ku caawiyaan marka dadku inuu isku tashado oo beerahooda tabcado waa jirtaade dadka culays dhaqaale uu hayaa oo in wax la taro waa loo baahan yahay laakiin waxtarku inuusan noqonin wax walba inaad ka filato cid kale aad ka filato hadhow meel cidla ayaa lagaaga tegayaa adoon wixii waxba aan u diyaar garoobin wayahay waxaan doonaya wax kaa weydiiyo suuqgeynta dalaggaa soo go-a meelaha ugu badan inaad u suuqgeysaan ama gobolka ama meel gobolka baxsan waa xagee horta waxyaabaha la suuq geeyo waxaa u badan mooska iyo waxaan la yidhaahdo basasha hadda magaalooyinka baar dheeri haddaan u gudbo iyo buur dhuubo siiba baar dheere dhul beereed badan iyo beero badanba aada baa looga tabcaa waalabay dhabaa loo qaadaa qudaartoo kale basashoo kale gobolada intiisa loo qeybiyaa babayga oo aada uga baxo meeshaas waa la qaadaa waxyaabaha meelaha gobolka dhexdiisa ma ogiyo hadda dal dibadiisa wax loo qaado oo hadda ma jiraan masagadoo kale oo galeyda ama masagada yarda markay soo go-do xamar iyo gobolada waa loo iibgeeyaa waayahay waxaan u imanaynaa ogunaanadkii barnaamijka gadab maanta ayaan ku jirnaa aynu kaga hadlaynay arrimaha beeraha ama dalagga beeraha waxaan u imanaynaa baahiyaha ka jira gobolka kow midhaha loo baahan yahay oo gobolkana ka bixi kara balse dibadeeda kaga yimaada maxaa ka mid ah horta arrimahaas oo mirahaas aada baa loogu dhib qabaa sida bahalkan la yidhaahdo tufaax oo kale gobolka kama baxo dibadda uga yimaadaa waa loo keenaa midkan kale muxuu ahaa cagaaran oo afokaado ha afokaadada sidoo kale waa la keenaa liintan oranjiga oo guduudan ayadana waa la keenaa waxaa kaloo waxyaabo kalena waa laga keenaa sida baradhadoo kale baradhadoo iyadu waa
وحيابها أد لوسق جي جبرك براس كمذا رقبة تجابي رنتي أو إسكودي يعني بيران فكر دوا كله and وا أسرب ويدي برا دوا والإسكودي لكن حاجة أتكيسي أم بأبهنيد علمي جيسة وحنا كمذا وحيابها حتى عن عرضنا الجوجو إن دراسيه أن أجهد بالقاب يقول كي يكون بحكرتي عيد يكون بحكرتي واحد أباه أنتي وحباس هذا أن لقي عرضاس أن تانت يسنجبي شو كله ما أركن ضد بيري أن لوس كو كله قبل هذا قبل كنت مالك الوالد بير لكن هذا الدعوة كم أركن ضد بيريو مركا أرمهاس ضد كو إني وحياه بنش ده حكستان وبيتو أي واحد بالله جهله أدب وفي عند. ويا لوسكا يبرد هذا يسنجبيشة أفكار هذا يتفاحة. أنت بواحد اللي قبل كوالصو وردايا والله كنا. باهينا وباهينا ويتشلن. مرك هذا هالك واحد وجوتشين ودراسينتا. سيكو بحان علميين تود يملاه الله جهله يو حلية بحان مسياسة. ها عم باحتا عم باحتا نوفلنا معايا اللي حلي ببحاء وأنا عم بيه هرو وينا وحنا لوك أنا عم بمعان بدن وعم بتفاحة أو النقانو. وأصلاً أنا نلوس ودوفيو، أصلاً نفتيسة وحواية وحوبة هي إن الدراسية وحليل وحال والله سكوتلار وحليل هذا للسمية، أنت على قاضية وضمض وكبحه، وحنا قلنا يا مركز مدير أيو عم بيه كده جيت كون بقاعد ودايرين المدير إيجار يعني حتى يو عم بيه دلنا هيا ومريشي سل لا أديك سنة يا مركز أنت أصلاً نفتي هذا إني بيرلي أنا كدي رجلينه أي بيران عم بهس عصرية. وقت يرنو كبحية كان معان إن جيت كان دير كبدن وين كبدن وعم بيجي هراء أنا عن غانية مركا حياة بدن باجلو وعرض أباهن إن وياه أديات بعض ما صنعت إنت يا الكسوف مرينا برنامج كني جدا مانتا برتين يقولون يوها أقويها سوينا لوحير برنامج كامل لما إنت أخو كل منه ونيجو صحيفة برونا يو إنجنيير مودة أو إنجلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Urugina maro, urkamira kubero. Urugina maro, urkamira kubero. Madanda dahaka, mujia wana kai, mujia wana kai. مسنوية وبيغاني ميتي جهتي وعمد المرواق دوني المشاهدين وي فروكورا يا دمب لنكي في عالي اي دسي مالك جمب مالك جمب أنت سفيلة أمتي؟ بيت أنا بلا فلاس. ما دون